gudoomiyaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ee jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Jaamac Maxamuud iyo wafdi uu hoggaaminayo oo socdaal shaqo ku jooga magaalada Ceyrigaab ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxa ay kulamo la yeesheen masuuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolkaasi Sanaag sidoo kale waxa halkaasii ay tababar uga fureen masuuliyiinta fulinta ee dawladda hoose ee degmada Ceyrigaab waxana tababarkaasi uu yahay mid ku saabsan sidii kor loogu qaadi lahaa xirfadooda iyo shaqada maamul wanaaga ee looga baahan yahay masuuliyiintaasi gudoomiyaha komishinka maamul wanaaga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa halkaasi waxa uu ka soo jeediyay hadal ku saabsan ujeedada iyo muhiimadda uu leeyahay tababarkani ka hayad ahaan farxad weyn bay noo tahay maanta inaan degmada Ceyrigaab ee tababarkan ka bilowno oo aanu idin siino tababarkan oo runtii daba socday hore aanu idinku nimi oo aanu bal eegnay oo qiimeynay degmada Ceyrigaab shaqadeeda iyo qaab dhismeedkeedu sida ay yihiin. Runtii tababarkan baa ka dhashay qiyaasta horaanu qaadanay. Tababarkani runtii wuxuu anfici doonaa shaqaalaha, wuxuuna u sharixi doonaa shaqadooda iyo waajibaadkooda. Shaqada iyo waajibaadkooda marka ay fahmaan ayuu xogayuhu la xisaabtami karaa. Marku xogayuhu la xisaabtamo, xogayuhu wuxuu la sii xisaabtami doonaa maayarka magaalada oo runtii dee kula xisaabtamaya waxa shaqaalaha soo qabteen. Maadaama gobolku yahay gobol runtii dee aad u fog, haddana u bucdii ama halbowlihii dee qaranka ah oo gobol aada u ballaaran ah oo degmooyinkiisuna runtii aada u kala fog yihiin, waxaan rajaynayaa intan aad idinku barateen inaad ku dabqataan degmooyinka kale ee idinla midka ah ee dee gobolka ka mid ah. Tababarka oo keliya ma wadno bugaag runtii shuruucda dalka oo 8 buug ah oo 8 sharci ah. Shuruucdaas runtii waa shuruucda lagu shaqeeyo iyagoo bugaag oo aanu iyadana idinka soo qaadnay muxuu ahaa dariiqaankii guud ee qaranka. Waxaa kaloo raacsan qaab dhismeedka degmada Ceyrigaab oo aanu iyadana iskugu soo ururnay xogtooda buug runtii tusaale u noqon doona maayarka ku-xigeenka. Ogeyaha dowladda hoose ee degmada Ceyrigaab oo ku-xigeenka duqa degmada Ceyrigaab iyo maayarka degmada Ceyrigaab oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ka warameen ahmiyadda uu leeyahay tababarkani. Waxa aanu halkan ka fulaynaa tababar ay inoo soo diyaarisay hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa oo ay ugu talagashay inay ku tayeyso dowladda hoose ee degmada Ceyrigaab shaqaalaheeda. Waxaan leenahay waa arrin loo baahnaa in badanna la sugayey. Hay-adduna way mahadsan tahay maadaama ay tiri halka wixii baahi ee ka jira waxaad ka qaban kartaan ka qabta. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Kulli waa arrin aynu u baahnayn, waa arrin aynu sugaynay, waa arrin runtii shaqaalaheennu wax uga kordhayaan. Aada iyo aad baad iyaguna u mahadsan yihiin. Waxaan joognaa meel fog seminaarada kulli waxa la dheer inagu dhow laf kala baxao dee caasimadda wax waliba waa naga fogtahay 750 kilomitir. 750 kilomitir bay noo jirtay. Markaa ninka noo yimaada waa nin juhdi sameeyey oo dadaal sameeyey oo ku talagalay meesha warbal meesha tag waxaad u qaban kartaa u qabo. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa gudoomiye, waa ku mahadsantihiin, hana naga raagina markasta noo kaalaya, wixii khaldan nala toosiya, wixii wanaagsanna noo saxa, wixii khaldanna nala toosiya. Saas wada karjeynaynaa in idinaan oran meesha waa dheer tahay adinaan ka cajisin. Mar labaadka shaqaalaha dowladda hoose iyo biyaha oo waxba dowladda hoose yihiin, waxaan leenahay fursadan idina ka faa'iideysta, innagana inooga faa'iideeya, dadkana inooga faa'iideyno. Hadhow wixii idin gala ee ragga mas-uuliyiinta ee aqoonyanka.